salam alaykum waraxmatullaahi wabarakaat marweyin iyo mudanayaal meel kastoo aad joogtiin oo caawa aad nagala xidhaysiin waxaad ku soo dhawaatiin war wixii naga soo gaadhay dalka iyo dunida warkana waxaan ku bilaabaynaa qodobada ugu door karoon aabuqa koronars oo sii odhaya ayaaayoojintaabaabul qaran oo maalqabeennada iyo shirkaduhu ay u hibeenayaan xoolahooda dagaalkaasi dalka esbaanna laba toddobaad ayaa lagu daray xadiidaadda isku socodka dadweynaha iyadoo xaaladduna ay faraha ka sii baxayso dalkaasi sbain qodobada aan soo hormarinay iyo qodobo kale ayaa qayb ka ah warkan cawaysnimo akhyaarta kala duwan ee sida tooska noola xidhaysay meel kastio aad joogtiin oo caawa aad nagala xidhaysiin waxaad ku soo dhawaatiin warkiiyo dhan warkii dalka bismillaahi raxmaaniraxiim wasaarada caafimaadka ayaa soo saartay maanta warbixintii warsaxaafadeedkii e maalinlaha ahaa ee lagaga waramayay caabuqa covid iyo sida uu saameeyay dalka waxaana soo jeedinayaa weriye maxamed cabdiraxmaan cabiib ykum wramatulahi wabarakaat iyadoo maanta bisha afriil ay shan tahay waxaan halkan kasoo jeedinaynaa shirkii jaraa-id ee maalilaha ahaa ee aynu ikula socodsiinanay xaalada caabuqa amba covid ee jamhuuriyadda jabuuti labo boqol iyo laba konton qof ayaa laga qaaday d ama baaritaanna loo sameeyey sideed qof ayaa laga helay cudurkan amaba caabuqan covid aaayo far abaatan qof ayaa iyagu la karantileeyey halka konton qof ay ku suga yihiin dhaktarka gobolka cartoodawooyinku ay usocdaan hal qofna waauka bogsadaycuduraguud ahaan marka laysu wadageeyo tirada minbelogi ilaa maantaoto qof ayuu cudurkaasi ku dhacay سجل قف أي يجو وجوده كبوكسدي إلا هذا نمجرو وحقف رجوتية أما شخص رجوتية ووجيري ذي عدوكاسي. دين عكره معلومات كتدوبات جدا بيصاب حي أيام موجين يا إن عدوكني وكتشروا كموريد كبوتي يذا أولي با فافيتان كعدوكني ونقضي متكسي فافيا بولشدة وزارة عفمات كأي دجال أم بلد دجال أم بلد أنا سيدي لوجور تجي لها عدوكاسي سلام لو عدبتير لها كيسه. qolwadeenada wasaaradda caafimaadka ayaa shaqadhahalgalo wada wasaarada caafimaadkuna waa ay sii wadi doontaa kawagerinta xaalada caabuqa eedalkdaawadayaal hadda waxaa istudioga warka igu soo gaadhay wariye maxamed cabdiraxmaan abeeb ee wariye maxamed cabdiraxmaan kusoo dhawow istudio-ga warka marka hore marka xigta maxamedow e waxaa sii kordhaya dalka tirada dadka qaba caabuqa ee dadaalka lagaga hortagayo taxadarka istaageersiga iyo weliba arrimaha la xidhiidha ee lacag uhurista ee dagaalkaasi ballaadhan bal waxaad noo sheegtaa amba nooga warantaa eefalaqaynta xafiiska wararka ee r t d ee ku saabsan arimahaasi aan soo tilmaamo aaaadumaasantaay khadir waxaa xusiid mudan in habeen walba amba warar walba intan dambe madaxa amba qeybta wararka ee r t d a uu soo saaro ee maqaal isaguo ka hadlaya si joogtaan ah hadba xaaladu xagay socoto maqaalkanna waxaynu kula soconnaa xaalada kordhaysa ee caabuqa ku saabsan maanta maqaalkani khadiir wuxuu ka hadlay waa dhowr qeybood mida hores waxay tahay abaabulka ballaaran ee dalku galay ee lagaga hortagayo cudurkan waana xaggais taageersi waxaanu ku horeynayno iyadoo weliba aynu ognahay in tiradu maalimo maalinka xiga ay sii kordhayso iyadoo hadaba xaaladaas ayn ka dhaqaaqino khadiiro waxaa jira in xaaladan maanta aynu ku jirno dadkii laba qaybood ay ukala baxeen dadka qaar waa kuwa dalkooga jecel ee iyagu runtii u hogaansan ee ka shaqeynaya danaha dalka iyo danta guud ee qaranka

kuwaasoo ku baahinaya runtii warar ben abuura oo khaldan oo haba yaraatee aan sal iyo raad lahayn marka kuwaasoo weliba ben abuur intoodu badan ay yihiin marka dkaas dadkii labadaasi qaybood ayay khadiiro u kala baxeen midda laakiin hubaal ah waaaa dadku inay gartaan in da reer jabuuti ay marxalada maanta ku dhaafi doonaan amaba ay kaga bixi doonaan waa midnimada iyo wadajirka dadka ree jabouti weligeedba lagu <laughs> garanayay waayo xaalad caankana markay timaado midda qoranta lagaga bixi karay waa midnimada un haddii la kala qaybtamo ama midnimo dhinaciisa ordo awaxaa dhacaysa in xaaladaasi laga bixi waayeyse laakiin sida weligeedba looga bartay dadka ree jabouti waxaa a dhacaysa khadiirow in caadooyinkooda aylasoo baxaan oo dadku si midaata si wadaninimo si dad jacaylnimo ay uga bixi karaan xaaladan maanta jirta kuwa dalkooga jecel hadii khadir haddaba aynu ka hadalno waxaa jira kuwaasi in haba yaraatee dadaalkooga aanay waxba la hadhin gaar ahaan oo ay xooga saarayaan wujeedooyinkii lagaga bixilaa xaaladan lagu jiro ee lagaga hortegay cudurkan iyadoo qayb shaqaalaha wasaaradda caafimaadku ay dadaal ballaahan kula jiraan sidii ay dadka reer jabouti kuwi laga qaadayay dhiigiga ama baaritaana loo sameyn y u baari lahaayeen <muchas> kuwii buka ay ugu daweyn lahaayeen halka dhinaca kalena khadiiro ay bilaabantay taxanihii gargaarka ee dadka la gaadhsiinayay estaageersiga waxaana wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda haweenkai unif daba intuba ay wadaan gaadhsiinta deeqda raashiinka ee lagu taakulaynayo dadka ay hayntoodu hooseyso iyo weliba kuwii muruqmaalka ahaa ee lagu yidi guryihiina fadhiya amaba guryihiina ku ekaada waxa taasna ay noqotay khadiirow mid maanta dowldu ay si ballaaran u gashay waxaana xaafad walba amaba degmo walba laga wadaa gaadhsiinta deeqdaasi iyado oo qoys waliba guriga lagu geenay amaba la gaadsiinayo deeqdaasi si qof walba baahidii haysay uuuga baxo gurigiisana uu ugu ekaado hawshaasi khadiirow waxa hadaba ay u baahan tahay qaybinta raashiinkaasi oo loo baahan ya in si wacan ay u qabsoomto mida qoraata suurogelin karta waay tahay dadkoo la yimaada habdhaqan wanaagsan habdhaqan wanaagsan unbaa lagaga bixi karaa aalada habdaa wanagsan unbaa raashinkan lagu gaasiin karaqoysas gu tagala adi niberdhinaciis oongma wanaagsno waaaleadade jabuuti kii dhabtii baahan ee u baahan raashinka ha loo daayo walaaaga kaa liita waxba aan haysan ee de muruqmaalka ah ha loo daayo oo ha la siiyo kii wax haysto waalanahay intaad haysatid bismilso kii aan haysanna fursada hala siiyo si qofkaasi gurigiisa uuu ekaan karo cudurkiina uga badbaadi karo taas ayaanu ugudbinana bulshada reerjabuuti dhinac kale adiir waxaa jira islaladagaa cudurkalagula jiro iyo waliba danta guud marka aynu ka hadalno rtd waaasiidsilaa maanta sii deynsaa waa sawirada amaba muuqaalada dadka loo yeedayo ee la raadinayo ilaa hadda laga leeyahay soo gaada xarunta uh, baaritaanada ee haktarka buufar si loo baaro islamar ahaantana naftooda loo badbaadiyo waxaa muhiima kadiiro in dadkaasi sida udhasa badan laga sugayo inaygaahaan uh, uh, bad xaruntanimaaa adabaadtatuaotin naftiis u horbadaadi o tiqoyskiisbabaadiyo driskiisa iyo cid walbulakulmi doona lulma marka haddii waaan dabaddabaqabad loo y la qaban karayo waxaa dhacaysa in faafitaankii cudurka la xakameeyo si laakin dadkaa la yeedhiyey amba muuqaaladooda la baahiyey hadii anay soo gaain xaruntaasiadegan qaraarkii la soo jeedi oo bulsadiia iska dhegalaan waaadhacaysa isagoo warhayn oo cudurkii leh inuu dadkii kalea taabsiiyoyomanta wanu soo gaaaaatitseegeen transmission communiter gudbintii bulshada dhedeeda aynusoo gaanay markaa dadkaas sababta loogu yeeday lama dilayo lagama cabsiinayo lama takoorayo waaalaga leynaftiinaa badbaadiya ta dadka aad ku dhenooshiiadiagaleyamarka taa daradeeayaa logu yeea dadka qaar adiiro waxay sheegeen in ay tageen ambabade horeba looga qaaday baitaanoslaakiin doladu waba wasaarada caafimaadk ay udalbanaysa in mar labaad looga qaado waa si loo hubiyo xal caafimaadeedkooga waa si loo badbaadinkaro da la noolyihiin iyo cidaayla kulmaaaintaba markaas waxaa dadkaasangu yeeaababaqawasaarada caafimaada jedisauu yahay in dadkaasi sida ugu dhaqsaa badan runti ay goobtaa gaaaan aawqtin tiraa dada cudurkaas hayo ay araa kasii baaysomntaogmarka waxaa muhiima dadka reerjabuuti qof walbaoo kamid il ambakiiskaas inuu xilkasnimo la yimaado isagoo caqliga gashanaya maankiisana ku xiaya intaan dhiigagan laga qaaday ay tahay mid naftiisa lagu badbaadinayo reerkiisa lagu badbaadinayo inta uu dariskale yahay lagu badbaadinayo marka waa muhim ayaanu ley mar walba dadku ha gaahan dhanka dhakhaatiirta khadiiro haddii xoogaaa caalamka iyo xaaladda jabuuti ka jirta aynu seer barbar dhigno

dhalkiina maanta biyiu jiraa qalabkii waa loo <of> hayaa <the> dadkii waxaa lagu leeyahay o quraata un kow naftiina badbaadiyo guryin ku ekaada ciddii loo yeedhana ee looga baahnaana inay <aniously> timaado dhaktarkana ha timaaddo oo wixii dee looga baahnaa ha marto sida nafteedana iyo nafta dadka a amba dadku la nulyahay amba qoyskiisa amba dariskiisa uo u badbaadin karo marka waxaan ol karnaa guud ahaan dadaalkiiyo xukuumadu khadiirow waxau noqday mid daxalgalo oo maanta bulshadare jabuuti alka caalamku uu la tacaalayo dhinac xanuunkii dhinac ula tacaalayo iibkii maaskigiiygaanyadan jabuutiwaanoon karnaa maanta hawlahaas udhayihiin waxa qoata la sugayo waa hawlgalkii bulshada unbaa la sugayaee maxamedu kolei e sawirada dadkaasi ee qeybaha kale ee warkayga ayay qeyb ka yihiin bulshadana waan usoo gudbini doonaa laakiin haddaan ku joogno bal e howlaha kala duwan ee taxadarka iyo dagaalka ka dhanka cabuqaasi ee dalka soo food saaray ee dawladdu waxay qaaday tallaabooyin ee hordhac ahaa oo weli annakoo weli dhibtii arag la qaaday tallaabooyin ballaadhan oo dugsiyada qaar lagu xidhay oo arimaha sidoo kale lagu dhaqaaqay ee maadaama maanta cudurkii uun soo dhexgalay katoomeeyo ruux ahadda uu hayo ee dad badan oo loo yeedhayana ay suuragal noqon karto in laga helo e ma suuragal baa in dowladu a hadda ay qaado tallaabada ku saabsan in bando lagu soo rogo dalka ama magaalo madaxda jabuuti si esi adag loogu xakameeyo isku socodka dadweynaha iyo gaadiidkaa waad madsantaykhadiiro runtii waa su-aal aada uu muhiima waana su-aal dadka ree jabuuti ay is weydiinayaan aniguna waxaan odran karaa khadiirow bandogaas waa mid aan laga maarmayn waxaa looga maarmayn khadiirow haddii tusaale yaro gaaban unaan soo qaadano dalka shiinaha oo ahaa cudurku xalkii uu kusoo horreeyay gaar ahaan magaalada wahaan markii uu cudurka sa qabsaday bilowgii dhahaatiirtawayla tacaalayn way fahmi lanxaalada si umaareeyaan laakiin waxaa dhacday in marka dambe qaraar ay qaataan ahaa in magaalada oo dhan dalka shiinahoo dhan bando lagu soo rogo bandoogii marka lagusoo rogay khdiro maxaa haddaba u suuragalay dalkii shiinaha waxaa u suuragalay amba suuragal noqday in cudurkii faafitaankiisii iyo gudbintii bulshadaa isku gudbinaysay ay xakamayn karaan ila qof walba gurigiisiiba ku ekaado gurigiiba dadu wada joogeen markaa waxaa dhacday in bandoogii uu u suuro geliyey in fiditaankii amba cudurkii si deg dega uu fidayay ay xakamayn karaan oo ay qaban karaan taas maanta ayaan oran karnaa way kaga baxeen marka bandowgii aad carabka ku dhufato hadiirow waa mid aan oran karo marnabo lagama maarmayo sidii loo gaabin lahaa sidii loo ciribtiri lahaa sidii loogu ortagi lahaa faafitaankan degdeg way noo muuqatakdiro maalinbo maalinka xige shirka jiraa wasaarda caafimaadk waxauu sheegayaaba warar kasoo baaya sheegayaan in tiradu ay sii kordhayso hadaba tiradaa sii kordhaysa waxa quraata lagaga badbaadi karo ee lagaga hotagi karo waa bandowgaas iyo qof walbo gurigiis ku ekaada iyo weliba dadkii la xaadiriyey oo isgeeyay xaruumihii laga sugayay si loo baadho oo iyagana loo badbaadiyo aad iyo aad ayaad umaadsantahay maxamed cabdiraxmaan abiib ee sida qodobkaasi faallada ah ee ay soosaauu soo saaray xafiiska wararka yartedei aa nagula wadaagtay akhiyaarta kala duwan ee sida tooska noola socotay waxaan kusii soconaynaa qaybaha kale ee warka caawa meel kasta oo nagala xidhisiin oo caawa aan nagala socotiin gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudanee maxamed cali xumed ayaa maanta kulan la qaatay ayaa maanta kulan la qaatay guddiyada kala duwan ee golaha sharci dejinta qaranka kulankan ayaa waxaa waxaa layska weydiiyey tallaabooyinka ugu <coughs> haboon ee laglagu dhaqaaqi karo ee ku aadan dagaalka ka dhanka caabuqa covid snef gudoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa waxaa uu fadhiga kuxusay in tallaabooyinka la mahdiyey ee xukuumada madaxweyne geele ay iyagu yihiin kuwo qeyb libaax ka qaaday taxadarka iyo dagaalka ka dhanka caabuqaasi isagooo dhinac kalena xildhibaanada baarlamaanka ku maamuusay sida ay uga jawaabeen howlihii istaageersiga qaran fadhigan ayaa waxaa lagu asaasay sidoo kale gudi guddiga la socodka iyo dabagalka howlaha ka dhanka caabuqa covid sagaal iyo toban guddigaasi oo madaxa looga dhigay xildhibaan docter axmed rooble waxaana kamidwaxaana qeyb ka ah sida xildhibaan acabdulkaadeeq maxamed cumar waaberi malow cabdoosakiye cali shixim iyo cabdalla barkhad haddiiaan kusii soconno isla wararka kale ee dalka uun wasiirka waxbarashada qaran iyo tobabarka xifradaha mudane mustafa maxamed maxamuud oo habeennimadii xalay marti sharaf u ahaa barnaamijka gaarka ah ee ku aadan aa aan kaga hadalno caabuqa covid nf ayaa waalidada ardayda ku buuriyey in ardayda ay kula dadaalaan waxbarashada loo soo marinayo ee telefisinka r t d waxaana uu yidhisi

lakiin annaguna xagga dambe waxaan ka eegaynaa insha allah inuu casharkii sidiiu gu ugu habooneyd iyo sidi inuu ilmahi era u qaadanayay marka calinkan wi weydiin doonado markuu maruulmrsoo usonoq wasiiradda haweenka iyo qoyska marwo mumine xumed oo iyaedna amartay sharaf u ahayd barnaamijkii xalay ee laga hadlayay caabuqa covid snef ayaa iyadu halkaasi waxa ay bulshada reer jabuuti ugu yeedhay in hadda lasoo gaadhay waktigii istaageersiga iyo wadajirka si caabuqan ee looga hortago looga naareeyo waxaana hadladeedii ee kamid ahaa waan ku jirnaa waan ku jiri doonaa intay wadanken dhibaatada ku dhex jirto jabuuti iyo hoojadahaba nafdeeda way wala gaarsiin doontaa haduu ilaaha naftan ugu jirto

na na dismaa dhisaye muyoomiyihiisa ka helaye maanta shaqadii laga joojiyey gaargaarka inafdeediibaa u tabisay oo waa la wadi doona hadduu ilaahay nafta lagu daayo haddaba ee tan iyo markii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu bilaabay howlaha istaageersiga iyo xoolaha loo hibeynayo qaranka si looga badbaadiyo caabuqa covid nf waxa isi soo taraya shirkadaha iyo hay-adaha kala duwan ee iyaku bixinaya lacagahaasi ee deeqda ah waxaana u horeysa hay-adda e d d iyo waxaa maanta soo gudbiyey xoolahaasi ee istaageersiga sida ee agaasimka e d d ee rugta ganacsiga ee jabuuti hay-adda goldon africa ee at g e oo ah ururka ee transidada jibuuty wakaalada lagu magacaabo emploide jibuty e a d ayaa iyaku dhammaantood waxaa maanta ay soo gudbiyeen lacago deeq ayaku ugu deeqayaan qaranka

oo iyadoo ah ururka ay e, ku bahoobeen transiidada jabuuti ayaa soo gudbiya shan iyo labaatan milyan oo faranka jabuuti ah goldon africa waxaay soo gudbisay labaatan milyan oo faranka jabuuti ah e i d waxa ay soo gudbisay saddex milyan oo faranka jabuuti ah iyo sidoo kale ee ururka ee ururka shaqaalaha ee conle moriena waxa uu soo gudbiyey hal milyan oo faranka jabuuti a howlahaisaagaarsiga ayaa sidoo kale waxa ay ka, ka socdaan xaafadaha kala duwan ee magaala madaxda jabuuti waanin bulshada reer jabuuti ay iskaga kaashaneyso dagaalka lagu jiro caabuqa covid sagaaiyo toban haddaba e qaar ka mid ah ee madaxdaasi ee shirkadaha soo gudbiyey ee deeqdaasi lacagta oo qaar koodan horaysnay ayaa waxay yidhaahdeen sida nakoo ka jawaabaynaa baaqii u madaxweynuhu soo jeediyey ee ahayd e wakhtiga ay dadku la xidhay ee layidhi nin kastiba gurigiisa ha fadhiyo in dadka lla taageero ee ha laga soo jawaabo ninba wixii uu karo ha ku soo caawiyo waxaa anigoo ka hadlaya magaca ededeeda iyo shaqaalaheyga waxaan halkan ma taqaanaa addee maanta idinku keennay lacag dhan boqol millyon oo furan oo jabuuti ah wax weyn ma tarayso hase yeeshe ee waxaa layidhi nsidaa wax yar uun loo kan keenaya wax weyn noqotaa waxaan filayaana inay dad badan waxu noqon doonto n ilaahay baa mahadle waddankeenu waa waddan yar e sidaa uu madaxweynuhu ku teliyey eeu yidhi ninkastiba gurigiisa ha fadhiyo waxaa loo leeyahay waxa weeye in uunan cudurkan masiibadani uunan sii ballaaran ee intii haysana loo helo oo loo daweeyo uun weeyaane ma aha in mataqaanaa wax kale looga baahan yahay dhibaatada dhaqaalaha uu geysanayo fadhigaasi ay way ka yartahay dhibaatada uu noo geysan karo cudurkaasi marka horta marka dadka la badbaadiyo ayaa la dhaqaalahana la eegi karaa

loo siinayo solidaaritega ayaan maanta u yimanay marka sheeg toban malyuun weyaan waxaanmaata halkan aan bixinay walaalihiina ganacsatadana waxaan doonaynaa sidaa iyo si lamida inay kasoo wala qeyb galaan aniguna waxaan maaragtay wakiilka ahay oon ka hadlayaa siciid dayl wacays oo gargaar isaguna ugu wakiishay bixiyey saddex milyoo isaga oo ku bixiyey gargaarka uu ku dhawaaqay madaxweynuhu isaayaan maaragtay wakiilka ahay oon maaragtay ka sheegayaa halkan marka anaguna mas-uuliyadda u madaxweynuhu ku dhawaaqay baan u imanay halkan inaan maaragtayay wakiilkan noqonno on magiciisa ku sheegno lacagtaa uu bixiyey gargaarkaas anaguna dowladdayada jacaylkeeda iyo wixi ay noo qabatay ayaan maaragtay u joognaa halkan inaan u imano halkan oon sheegno uon garab taagannahay dadweynaheennana waxaan ku baraaruujinaynaa inay u hoggaansamaan awaamiirtaa ay soo jeedinayso wasaaradaha iyo xukuumaddeennu iyo madaxweynaheennu uu maaragtay ku dhawaaqay in la qaato oo lagu ekaado guryaha oo maaragtay loo hogaansamaabaan maaragtay sheegaynaa agaasimaha ee heyrahadaila taliyaha farsamo ee wasaaradda miisaaniyada oo halkaasi isagu ka hadlay ayaa marka hore waxa uu aada uga mahad celiyey shirkadahasi kala duwan ee iyaku soo gudbiyey lacagaha deeqda maaliyadeed ee lagu garab galayo xukuumadda si looga hortago dagaalka ka dhanka caabuqa covid snef waxa uu yiri xoolahaa soo gudbiseen waa kuwo ax wax weyn uu soo kordhinaya bulshada reer jabuuti haddii ay noqoto qalab caafimaadeed iyo hadiiay noqoto ee garabsiinta bulshada saameynta kala kulmeysa ee taxadarka iyo howlaha caabuqa covid sagaal iyo toban kadib tallaabadii ku dayashada mudneyd ee uu qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gele وحا وزارة دا ميزانية خصوق القولية داقاها العاقاها اي سركادها كل اي, اي داقيان حكومة دا سي لوغا هرتوغو كوفيد ساقالي اطوان هدابا ما داق او دانكو يلاباتن مليان او فرانك جبوتيا سو قد بيه وزارة او وزارة الميزانية دا, دا, دا اي وكيلة اه اي

jawaabtaana dewan kasoo jooaaagtamalun marka waxaan rajenaaa in ummadamaanta maalin looga baahi badan yahaistaageersiga qarankumaanta weyaan ma jirto marka in la istaageersado aboon aaawaaaraj in xanuunka ilaha naga dulqaado inbugtalacaafiyogudoomiyeyaasha ururada kala ah barwaaqo iyo ik hay-adda baartikelye ee soo dejisa qaadka oo halkaasi iyakuna ka hadlay ayaa iyaku marka hore xusay in tallaabadan ay tahay mid lagu garabsiinayo dowladda iyo bulshada waxaana a yihaahsawaaan baaqy barsa ka soo baxay waxaan ku garabgali karna waan ku garabgallay hanti waxaanhan waan bixinnay imankana waxiy hadhay diyaal baan nahay ilaahay waxaan xanuunka yimid ilaah anoga dulqaado bismillahi raxmaani raxiim annagoo jaadlaha bartikeliya waxaan baaqi beritaanka iyaga ka soo baxay waan ka jawaabnay diyaarna waan nahay wixii dambana ilaahayna xanuunkaa naga kor qaado halkani waxaa ku dhan maxay ahayd mas-uuliintii jaadka bartikeleaga ayaa ku dhan waxay maxay ahayde iskugu yimaadeen adeyga dadweynahooda n iyo baaqi madaxweynahooga iyadoon ka jawaabnay oo maxay ahaydi lacag koob iyo labaatan milyo aan maxay ahayd bixinay nwaxaan ilaahay ka baryaynaa in uu xanuunkan ilaahay naga dulqaado in maxay ahayd ma garanaysaa waa wax caalimka saameeyey laakiin ilaahay uu naga nabadgeliyo inta uu hayana ilaahay uga gargaaro ogeysiis degdeg ah oo naga soo gaadhaya wasaaradda caafimaadka waxaa bulshada laga wargelinayaa in dadkii bukaanka ahaa ee ay daweeyeen ambaba la kulmay dhakhtarada kale ah cabdulaliim sacad cabduraxmaan oo ah dhakhtar qaabilsan daweynta xanuunada wadnaha ee dhakhtarka alraxma iyo docter hasem ee fowzi mustafa oo isaguna e, e, ka howlgala laanta gurmadka deg deg ah iyo reaminationa ee dhakhtarkaasi araxma intii u dhexaysay lix iyo tobankii bishii maarise in dadkaasi ay la xidhiidhaan wasaaradda caafimaadka oo ay ku hadlaan lambarka cagaaran ee shan iyo toban toddoba-iyo toban labadaasi dhakhtar ee sawirada aad ku arkaysiin waa laba dhakhtar oo ka howlgala dhakhtarka araxma waxaana ay qaabilsan yihiin waaxda daweynta dhinaca wadnaha iyo sidoo kale dhinaca gurmadka deg dega iyo khiaminasionga waxaana labadaasi dhakhtar laga helay caabuqa covid n hadaba dadkii la kulmay amba ay daweyeen laga bilaabo lix iyo tobankii bishi maars waxaa fadland laga dalbayaa in ay la xidhiidaan wasaarada caafimaadka si loo eego xaaladooda caafimaadeed ayaa warbixintaasi degdegu ay dhigaysaa taasi oo naga soo gaadhana wasaarada caafimaadka ee dalka baaqiyada naga soo gaadhaya wasaarada caafimaadka uun hadii aan kusii soconno dadkii ajaanibka ahaa dadkii ajaanibka ahaa ee ayaku dadkii ajaanibka ahaa ee dadkii hadaba dadkii ayaku ajaanibka ahaa ee iyaku soo galay dalka intii udhaxaysay afar iyo tobankii lix iyo tobankii toddobaiyo tobankii iyo in waxaa laga dalbayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ula xidhiidhaan wasaarada caafimaadka dadkaasi waa kuwaasi aashaashada ka arkaysiin waxaana ay iyaku intooda badan u dhasheen dalka kenya iyo dalka canada haddaba waxaa dadkaasi ajaanibka ee soo galay jabuuti intii la xidhin ee hawada dalka waxaa laga dalbayaa in sida dhaqsaha ugu dhaqsaha badan ay ula xidhiidhaan wasaaradda caafimaadka si loo eego xaaladooda caafimaadeed waana bayaan naga soo gaadhaya wasaarada caafimaadka ee dalka ee dibadiisa intii la xidhin ee hawada sare ee dalka waxaana laga dalbayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ula xidhiidhaan wasaarada caafimaadka ayo ku adeegsanaya lambarka ny tobtodobayo toban waana mid lagu eegayo xaaladooda caafimaadeed dhamaan dadkaasi sawirada aad ka arkaysiin ayaa aa dadka wasaarada caafimaadka ay u yeedhayso si loo eego xaaladooda caafimaadeed dadkaasi ee saasada adkaarkaysiin ayaa dadkii la socday duulimaadadii ee u dambeeyey inta la xidhin hawada dalka waxaana ay yihiin dad badan oo ajaaniba oo u kala dhashay dalalka kenya ee dalka canada iyo weliba sidoo kale dalal kale waana kuwa asaasada ku arkaysiin waxaana kamida haweenkaasi iyo odayadaasi amba dadkaasi kala duwan waana mid laga dalbayo in ay la xidhiidhaan labarka cagaaran ee shan iyo toban todoba iyo toban si loo eego xaaladooda caafimaadeed wasaarada caafimaadka ee dalka ayaa ugu yeedheysa dadkaasi ee sawirada aan kusoo gudbinayno in ay sida ugu dhaqsaha badan ula xidhiidhaan wasaarada caafimaadka waana dadkii la socday duulimaadadii u dambeeyey ee dalka soo galay intii aan la xidhin hawada dalka waxaana dadkaasi iyaka loogu yeedhayaa in ay isbaadhaan si loo hubiyo xaaladooda caafimaadeed xilligan oo caabuqa covid f oo caalamka si ballaadan uga fiday sidoo kalena dalki uu isagu caabuqaasi soo gaadhay oo wasaaradda caafimaadku ay la tacaaliso dagaalka ay kula jirto caabuqaasi هذا بدا وضيع ضد كاسي وحياة ضد كي أجانب كها صوغ لي انتي أنت اللي حدين هو دا ضل كا ضد كاسي ضل بيع إن أي لحيدين وزارة عافيماتك ضد كاسي عدي جرنا يسمىش أي جوجان يمشى أي كنول هنا وحابون إن ضد كاسي أي كبريان إن وزارة عافيماتك أي لحيدين يدو لحدينا ضقال كل جلوجرو عبق كوفيد سجال يطمن dhinac kale ee dad badan oo muwaadiniin reer jabuuti ah ayaa iyaguna la socday duulimaadadii u dambeeyey ee soo gaadhay ee dalka haddaba ee muwaadiniintaasi aada ka arkeysain neeshaashada eeyoku ee sayaasadaa ka arkeysain sawiradooda ayaa laga dalbayaa in ay sida ugu dhaqsaha badan ula xidhiidhaan wasaaradda caafimaadka si loo hubiyo xaaladooda caafimaadeed waxaana arintaasi imanaysaa iyadoo taxadar ballaadhan laga qabo caabuqa covid snf ee saameynta ku yeeshay caalamka ayaku ah dadkii ee reer jabuuti ee la socday duulimaadadii u dambeeyey ee dalka soo gala intaan la xidhin hawada dalka haddaba dadkaasi waxay la socdeen dayuurada yimiday dalka afar iyo tobankii ee bishii aan soo dhaafnay shan iyo tobankii lix iyo tobankii iyo toddobiiyo tobanki bishii aan soo dhaafnay waxaana dadkaasi laga dalbayaa in ay la xidhiidhaan wasaarada caafimaadka aya ku adeegsanaya lambarka saniyo tobantodobaiyo toban si loo hubiyo xaaladooda caafimaadeed waxaana arintaasi ay qeyb ka tahay taxadarka laga qabo caabuqa covid ee saameynta weyn ku yeeshay caalamka sidoo kalena soo gaadhay ee dalkeena ay jamhuuriyada jibuuti haddaba dadkaasi ciddii garaneysa amba ee garaneysa meesha ay ku sugan yihiin waxaa laga dalbayaa in ay ka wargeliyaan oo ay ku buuriyaan in sida ugu dhaqsaha badan ay ula xidhiidhaan wasaaradda caafimaadka si loo hubiyo xaaladooda caafimaadeed waxaana marnaana aan ku jirin wararkainisoo gudbinayno in dadkaasi iyago ay qabaan caabuqa covid sagaal iyo toban laakiin kaliya waa taxadar iyo in la baadho dadkaasi si loo hubiyo xaaladooda caafimaadeed xiligan oo dowladda iyo dadkuba ay kula jiraan dagaalka ka dhankaa caabuqa covid nf ee saameynta ku yeeshay caalamka oo dhan daawadayaal dadkaasi ee faraha badan ee aynu soo gudbinay sawiradooda iyo mmagacdoodaba waxay yihiin dadkii eesoo galay dalka duulimaadadii u dambeeyay ee dalka soo gala ee afar iyo tobankii shan iyo tobankii lix iyo tobanki iyo toddobaiyo tobankii bishii maarsaan kasoo gudubnay dadkaasi waxaa laga dalbayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ula xidhiidhaan lambarka shan iyo toban toddobiiyo toban si wasaarada caafimaadka ay uga wargeliyaan xaaladooda caafimaadeed oo loo baaro marnaana kama dhigno dadkaasi inay qabaan hadda caabuqa covid -19 laakiin waa taxadar iyo mid lagu hubinayo xaaladooda caafimaadeed dowladda oo ka warwer qabta caafimaadka dadkaasi ayako oo ka yimiday ee dalal caabuqaasi uu si weyn u saameeyey haddii aan kusii soconno wararka kale ee dalka wararka naga soo gaadhaya gobollada dalka gudihiisa gobolka cali sabiix gudoomiyaha saandikada basaska ee gobolka cali sabiix ayaa maanta deeq cunno ah u qeybiyey qoysaskii saameynta kala kulmay xadiidaada dhaqdhaqaaqa dadweynaha gaar ahaan dadkii xoogsatada ahaa ee ku shaqo waayey taxadarka laga qabo covid o tosidaa qoysaska darawalada iyo dadka gacmaha ka shaqaysan jiray laba boqol iyo toban qoys ayaa ka faa-ideystay deeqda cunnada ee sandikada basaska gobolka calisabiix idleaghaddaannahay dadkii gaadiidka lahaa ee moobaradii baska lahaa kamida bareang waxaan leenahay allaha kii jira ka dhigo dowladdeeda waxaan leenahay allaha noo daayo amarkii anagooqaadano amari si dawladedmauuliintdamarka u qaadanay maantana barezank wuxuuna siiyey laba toddobaad baad sheega wax aan bil kaga maqnaan karno oonbil cuni karnota aan odhanayaa xanuunadaas ilaah hanaga badbaadiyo أنت أو هيا إلهي هو جرجارو ومضى الإسلام كأوردن أنت هيا الله هو جرجارو الله هنا نقدر القادو وها حاجة أنت بدي باقي مدحوينها وملك السب جاري تا أودت كي بابرد كف أم بقشقتك وعي أي دولة أي تري فدي أمريكا دولة دو وقاطي أيو يريكو عذب كأن لشدة الماتا وان عاونينا وباقي بان كجوابينا تيبو سيف عنو قصو جوابي تاسينو ولي جدي على أنت لا gudoomiyaha saandikada basaska gobolka calisabiix ee mudane mahdi cali warsama oo ka hadlay aanbaan warays la yeelanay ayaa isagu soo dhaweeyey deeqdan isagooo sheegay n tahay mid lagu garabgarayo bulshada ee ku dhaqan gobolka cali sabiix imikan ka jawaabayno baaqii madaxweynahanogu baqay aili isgacan qabta hawshan timida daraaddeed baaqaasaan ka jawaabaynaa inatagidainaan isgargaarno

ayaa waxa uu yidhi marka hore waxaana hambalyo usoo jeedinayay eesaandikada basaska gobolka cali sabiix kuwaasi oo deeq ee cunno ah u qeybiyey maanta qoysasdhan laba boqol iyo toban qoys <laughs> waana tallaabo <laughs> wanaagsan waana mid ka mid a buu yidhi tallaabooyinka <laughs> taxadarka iyo dagaalka ka dhanka caabuqa covid sagaal iyo toban ayuu yidhi allah <laughs> unaxariista waxaana soo gaadhay geerida ku timiday marxuum cabdallah a saalex oo maanta ku geeriyooday gobolka oboq marxuun cabdalla saalex ayaa ahaa wiil dhallin yar oo dacdiisu tahay toddobiyo sodton jir waxaana uu ifka kaga tegay saddex caruur ah iyo haweeni marxuunka ayaa waxa uu la dhashay ee saaxiibkayo axmed saalex oo ah sawirqaadaha erteede u jooga gobolka oboq waxay agaasimaha eye dhammaan shaqaalaha r t d ayaa tacsi tiiraayada u diraya qoyskii iyo heladii uu ka baxay marxuunku waxaana marxuunka eeba weyne uga baranaa inuu eeba ka waraabiyo jannadii farduusa samariya inin beenaw ka siiyo qoyskii iyo helkii uu ka baxay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun sidii qodobada warka baan kusoo sheegay qodobka ugu muhiimsan wararka kaleee caalamka daka nayaanoqa dalka sbaan ayaa noqday nukde... dalka caabuqa covid snef uu sida ugu daran u taabtay marka laga yimaado dowlada dalka, dalka talyaaniga waxaana lagu soo waramayaa in dhimashadu ay hadda cirka isku sareertay halka ee dadka caabuqaasi qabana ay hadda sii kordhayaan dowlada dalka spaan ayaa iyadu shaacisay in laba toddobaad oo kale lagu kordhiyey ee muddadii ee iyada xadiidaada dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadweynaha waana mid lagu rabo in caabuqaasi lagu xakameeyo dalkaasi sbain akhyaarta kala duwanee sida tooska nola xidhaysa qodobkaasi ayaa waxaa u dambeeyey warwaxii naga soo gaadhay dalka iyo dunida intaa ku kulmayno warkan war lamida waxaan dhamaantan igu dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo